من الشيطان الرجيم. وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه، قل فلم يعذبكم بذنوبكم، بل أنتم بشر ممن خلق، يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه المصير. درسي أنه حكب الله من آيات سديد يتبنات سورة المائدة كم بدأ وحكا الله يسا سورة دو نمانك الله يرهدو أهل كتاب كيهودية نصارى سيدة أي سليهين أيها وسلاء سوحيستان هي حقيقة دو إلهي أكتس سيدة أي كتاب. وقالت اليهود يهود وحير هذين، والنصارى يا كريستان كوحير هذين، نحن أنجو أبناء الله إله إلمه سأيانا وأحباؤه كوي وجعلا أيانا. حير هذين شعب الله المختار بنا إلى ذايو إله إلمه سيكوي جعل أيانا. قلوا حاتر هذا النبي فلما يعذبكم هدوا محيدين عذابا يا بذنوبكم دنبيذين محيدين كو عذابي هداد إلهي الميسي تين وإلهي ودن جعليه واتن لإذن الرغة عذر هذا الذي ذكر رده محاط عاي عذر هذا الذي ذكر رده. فلما يعذبكم محودين عذابا يا بذنوبكم دم بيذين الدرادين، بل أنتم بل إسكتافة أنتم إذنكو بشر ضد آياتهم بشر آياتهم أو ممن خلق كوي أبو ريكم بدأ وحكلو تين ملها وحاتهم بشر مخلوقات كإلهي وأبو ريكم بدأ سيدا نولك يا عركو اي مخلوقات ويهين ايا اذن كنا داتك بشرك اهي نوعك لأه خلق الهي كمدا اياتهين، يغفر لمن يشاء روح دونه ويسجد مدافي ويعذب من يشاء عدو دوننا وعذابي، ولله الهي وحاوسونا ذا ملك السماوات سماوات كما ملك وضا يو الارض نولك يوم بينما انت اولا حيسا، واليه الى الله الهي حقي سأيا المصير نقشض اي احاتي. يمكن يهود يا نصارى ده اللي يرادوا سيد أيوة إسرائيليين هي كبر كودا أي إله نوت المام عيا واقع أنا سيد أنك أركي نواصلاس أو يهود سيد أقدر مايان وحي أقدر مان سيد أيوة ضدك كسر رأيا وحي إسوا هايستان إن أيجا يعني أيهين خلق الله ترى قال كم كان إنه كتاليو وحي كسر هرينا خادمين أيجا لوسمي أما عبدوما أيجا لوسمي أو إنه أخذ مايان الله ترى قال إنه أيهين أيوة هايستان ساس دراد النحرس دراد وحكا كيليسا إسلوينك يا ماشا إسلو جوغان ماشا أي كف كرايان بن آدم نمذي يا إنسان نمذي إنت إسكب حيان أيها وحايليهم أنك إلهي عروتي سان نهيب بن آدم كان لما مدبين بأنك. وقالت اليهود يهود وحير هذني والنصارى كريستانكو نحن أنك أبناء الله إلهي الميسي أيان نهي وأحباه وكوه جعلا، قلوا حاتر هذا فلما يعذبكم محوذين عذابا بذنوبكم دم بيذن محوذين كو عذابا يهدبا، بل أنتم بل إسكتنا فإن إله الميس التهين أنتم إذنكو بشر بشر وممن خلق كوي وأبو ريكم دا آيات تهين وحدتك أدير تهين مجر داتك أردان يرتوى إسكم مد شعب شعب كفي عن أما جنسي جنسي كفي عن أما النوع نوع كفي عن مجرته كلكم من آدم وآدم من تراب، لما نبي آدم بلغس وجيدا نبي آدم أسل كيسان عرأيا لغا أبو ري dadku waxay ku kala fiicnaan karaan oo keya alla ka cabsiga inna akramakum inda allahi atqaakum، laakin ana meeshaas ka soo jeeda cid gaar ah oo ilaahay si gaar ah qaraabo ula ah ma ay jirto ee bal antum idinku waxa tihiin bashar ayaa tihiin oo mimman khalaqa kuu abu rakamida yaghfiru liman yasha yaghfiru wuu dhaafi liman yasha ruuxu doono dhaafi wayucadibu calaa man yasha ruuxu doono idin kale ilaahay baan ilmihii siinahay hadduu idin cadaabaayo عدها إلهي محل عذاب تمجرته هذو ضر ويدن عذابي ويعذب من يشاء، ولله ملك السماوات والأرض سماوات ملك ملك جود إلهي بأسكاله وما بينهم أنتوا نحيسة يعني ملك جماع ملك إلهي بأسكاله ملك أسرع أبورتي عرك أسرع أبورتي أنتوا نحيسة أسرع يا أبورتي عدي مرك إلهي ملك جسديدين أو شرعي إلهي ديدري هدي أين الجدر الربين وأين إسكديسه ضد كهاد الجوجا يعني شرعي أصمينتا أن شرعي أصمينا أيان أو خلافة شرعي إلهي ويكون قردريهن كون انت إسكد أيان كوة كالها سميستين كوة هاد الجوغة أو نولك الجوغة عركا ككورة نولك عن كوة سيكون تأتاقيهن انت با إلهي با إسكاله
maamul u samaynta iyo sharciga xalaal iyo xaaraanna ilaahay baa iska leh, alaa lahu lkhalqu waalamru, khalqiga awrid ilaahay baa iska leh, waalamru maamulkan asaga ayaa iska leh, xalaal iyo xaaraan asaga ayaa samaynaya. In loo diido marka ulyada maya xalaal iyo xaaraan annagaa samaysanayna waa gardarro, xaq qofku uusan lahayn ayuu markaas raadinayaa ilaahay in loo daayaa rabaa, mulkiga ilaahay baa iska leh. Walilaahi ilaahay wuxuu usugnaaday mulku samaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka mulkigooda iyo mabeynho inta udhaxaysa. Wa ilayhi ilallahi ayaa almasiiru, noqoshadu meesha loo laabanay ilaahay xaggiisa ayay ahaatay. Yaa ahlalkitaabi, ahlulkitaabow, qad jaa'akum, waxaa idiin imaaday, rasuuluna rasuulkanagaa idiin imaaday, yubayinu lakum, asagoo caddayn, calaa fatratin, fatra korkeed ama kala go, min arrusuli, rususha xaggeeda kala go, arrin ay kaga sugan tahayna wuu idinku yimid. Yacni rasuulka xilliga laydiin soo diray waa xilli rasuulka isaga ka horreeyey iyo isaga dhexdooda fatra ay gashay, yacni muddo ay gashay kala go'a. Nabi ciise waqtigu ahaa calayhi salaam iyo nabigana calayhi salaam inta udhexaysa yaa 500 oo sano ah. Marka 500 ee sano, yacni qarnigii koowaad iyo qarnigii labaad iyo haddii hataa aathaartii ay wax kasoo gaartay, intii dambe way qalluuciyeen dadku oo iyagaa taxriifiyeen. Marka dadku waxay u baahdeen marka rasuul u sheega waddada saxda ah, markaasaa rasuulkana lasoo diray. rasuulku marka wuxuu ku yimid waqti kala go rususha oo kala go soo kala dhexgalayo meel dhexe oo dadku ay rasuul la'aan ay noqdeen ayaa soo jirtay. si taas looga baxo ayuu rasuulkan idinku yimid. yaa ahlalkitaabi qad jaa'akum, waxaa idiin imaaday, rasuuluna rasuulkanagaa idiin imaaday, yubayinu lakum, isaga oo caddaynaya, calaa fatratin, kala go korki ayuuna idinku yimid, min arrusuli, rususha xaggooda ah, waqti rusushu ay kala go'een oo rasuulkii horena lasoo dhaafay kii dambena aan weli lasoo gaaray meel dhexe ah ayaad kusoo jirteen, hadda ayaa fatradaas lasoo xiraayaa, hadda rasuul ayaa idiin yimid. rasuulku wuxuu idinku yimid, xikmadda laga leyna waxay tahay an taquluu maa jaa'anaa min bashiirin, an taquluu ay lialaa taquluu, si aydaan u dhihin maa jaa'anaa nooma imaanin, min bashiirin, mid bishaareeya, walaa nadiirin, middiga nooma imaanin, si aydaan u dhihin an taquulu ilaa taquulu, sidaydan u dhihin maa jaa'anaa nooma imaanin, min bashiirin, walaa nadiirin, mid noo bishaareeya oo jannaad lidiina dhaha, walaa nadiirin, mid noo diga oo naar nooga diga, nooma imaanin. haddaan rasuulkan lasoo diri lahayn waxaad dhihi lahayd anaga ayaa wax noo sheegay, waana daw oo haddaan dad waxba loo sheegin lama cadaabo. ilahi wuxuu uhi wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcaha rasuula, yacni dadkii nabiga ka horreeyey fatra ayaa la yahaa, fatra la yihahdaayo xukunkooda ilaahay suu doonuu ka yeelayaa, laakiin rasuul looma soo dirin ayaga, oo cid rasuul hadda xuju ku ogtay male. nabigana sidaas ugu yidhi waxaa lagu soo diraayay litundira qawman maa undira aabaa'um fahum kaafiluun, qola aabayaalkood aan waxba loo sheegin inaad aan wax u sheegto ayaan kuu soo dirnay ood kuwaan aada ugu timid. marka si marmarsiya meesha looga bixiyo waqtigaas kala go-aana looga gudbo ayaa rasuulkan laydinku soo diray, rasuulkanagaa idiin imaaday si aydaan u dhihin an taquluu lialaa taquluu, si aydaan u dhihin maa jaa'anaa nooma imaanin, min bashiirin walaa nadiir, bishaareeye iyo digatoona nooma imaanin. faqad jaa'akum, wuu idiin imaaday, bashiirun, bishaareeye iyo wanadiirun iyo digaba wuu idiin yimid. rasuulku waa bishaaro idin la yimid ciddii rumaysa, digis ayuu idin la yimid ciddii beenisa u digaya. faqad jaa'akum bashiirun wanadiir, wallahu ilaahay calaa kulli shayin, wax walba qadiirun, waa uu awoodaa. waid qaala muusa liqowmihi yaa qowmi idkuruu nicmat allaahi calaykum, waid qaala, wadkur xus nabi oo uga sheekee kuwan, id waqti qaala muusa nabi muuse uu ku yidhi liqowmihi qowmkiisa uu ku yidhi yaa qowmi qowmkaygiyow udkuruu xusa nicmat allaahi, ilaahay nicmadiisa calaykum korkiina uu idiin nicmeeyey, id waqti jacala uu yeelay fiikum dhexdiinna ambiyaa'a nabiyaal uu idinka soo saaray, wa jacalakum uu idinka dhigay muluukan boqorro uu idinka dhigay, wa aataakum uu idin siiyey maa lam yu'ti wax uusan siinin axadan qof oo min alcaalamiina makhluuqaadka ka mid ah. yacni reer banu israa'iil awowyadoodii hore nicmooyinkii la siiyey ayaa la xusuusinayaa, kuwa hadda joogana waxaa la rabaa inay nicmadaas intay xusuustaan ay nabiga rumeeyaan. markaasa waxaa lihi waid qaala muusa liqowmihi, wa id waqti xus qaala muusa nabi muuse liqowmihi qowmkiisa uu ku yidhi yaa qowmi qowmkaygiyow udkuruu xusa nicmat allahi, ilaahay nicmadiisa calaykum ukruun idiin nicmeeyey, id waqti jacala fiikum uu yeelay ambiyaa'a nabiyaal. yacni nicmooyinka reer banu israa'iil si waxaa ka mid ah yacni nabiyo badan ayaa laga soo saaray, oo waatii xadiis u ah reer banu israa'iil waxaa maamuli jiray nabiyada, markuu nabi dhintaba kullamaa halaka nabiyun khalafahu nabiyun, nabi kale ayaa bedeli jiray, marka nabiyaal badaan ayay lahaayeen. waxa hadda ay reer banu israa'iil u diiday yihin nabiga inay rumeeyaanna waxaa ka mid a annagaaba rasaalada lahaan jirnay oo nalaga soo dhex saari jiray e carab maxaa loogu wareejiyey, ilaahay xikmadda u wareejinay isaga ayaa yaqaana. carabtu waqtigaasi waxay ahaayeen dad meel saxara la yidhaahdo oo saafi intay ku nool yihiin, quluubtooda iyo fitradooda ay saafi tahay,
mabaadi inay qaatan ay u baahnaayeen, halka reer banu israa'iila ay ahaayeen kuwa qalbigooda uu qalalayo diintii taxriifiyo yani horay yani hanuunkii usoo diiday. Marka meel markii la abuuro usoo waxba kasoo baxaynin, abuurka laguma abuurto, ee meel markii wax lagu rido abuurka usoo baxa ayaa la abuurtaa. Marka kuwa reer banu israa'iil xilli waxay ahaayeen aysan waxba kasoo baxaynin agtooda oo yani qalbigooda u qalalay, halka carabtuna ay ahaayeen waa jahli, wax ma haystaan aqoon male, laakiin waa dhul oo turbatun saalixa, waa dhul wanaagsan oo fitra saliim ay leeyihiin oo markii diinta la geliyo yani dad fiican ayay noqdeen. Ficlan sida ayay noqdeen, muddo yar oo kooban ayay caalamka dhanna kula wareegeen islaamka markay qaateen kadib. Marka reer banu israa'iil nicmooyinka hore la xusuusiyay waxaa ka mid ah id jacala fiikum ambiyaa wajacalakum mulukan waataakum maa lam yuuti axada min alcaalamiin, nabiyaal ayuu idin ka soo saaray, wajacalakum wuxuu idin ka dhigay mulukan boqoro, waataakum wuxuu idin siiyey maa lam yuuti wuxuusan siinin axadan qof oo min alcaalamiin makhluuqaad ka mid a. Yaa qowmi qoomkaygiyow, udkhuluu gala alarda dhulkii almuqadasata ee la barakeeyey ama la dahiray, allatii taasoo kataba allaahu lakum ilaahay uu idiin qoray, walaa tartadduu halaabanina calaa adbaarikum gadaashiina dib ha u noqonina, oo fatanqalibuu markaas aad gadoontaan khaasiriina idinku oo khasaareen. Marka arrintan waxay tahay reer banu israa'iil markii yani fircoon laga halaagay oo ayaga la dhexalsiiyey yani dhulkii la dhexalsiiyey ya waxaa la amray inay galaan alaraadi almuqadasa bayt almaqdis iyo halkaas inay aadaan. Taas markii loo sheegayay waxaana meesha jooga baytul maqdis niman carab ah oo kancaaniyiin la yidhaahdo, kuwaas ayaa jooga. Marka taasaa laga sheekaynayaa, waxaana la tilmaamayaa nimanka la yidhahdo yahuuda ama reer banu israa'iil nimanka la yidhaahdo yacni sida ay dabeecadoodu tahay oo cabsida iyo fulaynimada inta meesha ay ka joogaan. Markaas waxaa nabi muuse la socdo wuxuu ku yidhi yaa qowmi qoomkaygiyow, udkhuluu gala alarda dhulkii gala almuqadasata ee la dahiray, dhulkan barakaysan ee dahiran gala, allatii kataba allaahu ilaahay uu idiin qoray lakum idinka inaad degtaan ayaa la rabaaye gala meeshan, walaa tartaduu calaa adbaarikum gadaashiin ha u laabanin oo masarti aad ka imaateen oo fircoon idin ku dhibi jiray dib ha ugu laabanin ee dhulkan shaam la yidhaahdo qayb ka dega, walaa tartaduu calaa adbaarikum gadaal ha u laabanina fatanqalibuu markaas aad gadoontaan khaasiriina idinku oo khasaarteen. Qaaluu waxay yidhaahdeen, waxay ku jawaabeen yaa muusa muusow, ina fiihaa meeshan gala aad na leedahay waxaa dhexdeeda ah qowman qolo jabbaariin oo xoog weyn, qolo xoog badan ayaa ku jiraan, wa innaa annagu lan nadkhulahaa ma gelayno xataa yakhrujuu ilaa ay ka baxaan minhaa ayada xaggeeda. muusow dadkan dad aan la dagaali karna meehe, ilaa ay beledka ka baxaan annagu beledkan ma soo gelayno, fa in yakhrujuu minhaa haddii ay ka baxaan fa innaa daakhiluuna markaasaan gelaynaa. bal tala xumidooda reer banu israa'iil fiiriya, waxaa la yidhi magaaladan gala oo ilaahay dartii u jihaada oo magaaladan kuwa ku jira ka bixiya, idinku mu'miniin ayaatiin ayagusa mu'miniin ma aha, magaalada ka saara, waa dad fulayo way cabsanayaan. waxay yidhahdeen qaal waxa yaa muusa muusow, ina fiiha waxaa ahday qowman ayaa ahday jabbaariina oo awood badan, wa innaa annagu lan nadkhulaha ma gelayno xataa yakhrujuu minha ilaa ay ka baxaan, fa in yakhrujuu minha haddii ay ka baxaan oo magaalada cidla ay noqotoon maqalno nimankaasi way ka baxeen, fa innaa daakhiluun markaasaan gelaynaa. qaala rajulaani laba nina waxay yidhaahdeen min alladiina kuwii ka mid a yakhaafuuna cabsanaayeen oo mu'miniinta ahaa oo ancama allahu ilaahay u nicmeeyey calayhimaa korkooda, labadaas nin waxay yidhaahdeen udkhuluu gala nimanyahow, calayhim kuwan aad ka cabsanaysiin korkooda albaaba albaabka ku gala, ha cabsanin magaalada gala, fa idaa dakhaltumuuhu haddaad gashaan fa innakum idinka ayaa qaalibuuna adkaanaysiin, wa cala allaahi ilaahay fatawakkaluu tala saarta in kuntum haddaad tihiin mu'miniina mu'miniin haddaad tihiin. yacni markasta dad wanaagsan lama waayo, laakiin qoomka intiisii badnaa waxay yidhahdeen annagu magaaladan ma gelayno. ra'yigaasi looga bedelo yaa dad ayaga ka mid ah oo laba nin oo mu'miniin oo ilaahay un ka cabsanayso qofna aan ka cabsanaynin oo ilaahay islaannimo ugu nicmeeyey, yaa tolkood la hadlo waxay ku yidhahdeen qoomka ayagayow magaaladan gala haddaad gashaan ilaahay baa idiin kaalmaynayo, waa la hubaa waad guulaysanaysaan, ilaahayna tala saarta haddaad mu'miniin tihiin. qaala rajulaani laba nin waxay yidhaahdeen oo min alladiina kuwii ka mid ah yakhaafuuna ilaahay ka cabsanaayeen ancama allaahu oo ilaahay uu nicmeeyey calayhimaa korkooda, waxay yidhaahdeen udkhuluu gala calayhim korkooda albaaba albaabka uga gala, fa idaa dakhaltumuuhu haddii aad gashaan fa innakum idinka ayaa
غالبون أتكانيسين وعلى الله إلهي كركيسا فتوكلوا تلسارتا إن كنتم هداتهين مؤمنين مؤمن هداتين هدات مؤمنين تهين إلهي تلسارتا إنك قولي سيني سيني قال ماشان قالوا وحير هذين يا موسى موسى إنا أنغو لن ندخلها مجلينو أبدا ولغن مجلينو ما داموا انت اي دائم يهم فيها قرية ذا نحذيها موسى وانا يانا الابن داد خطرها كجرا هادان قلنا وين الدلايان مركا انه انت اي داد كاسي ماشا كجرا مقل كرنو قالوا حالا يا موسى موسى انا انه لن ندخلها مقلينو ابدا ولغان مقلينو ما داموا انت اي دائم يهم فيها نحذيها انت اي بلد كاس كل حجران خلاص كان عاني انت عرفت اللي لها انه مقلين ايه فاذهب بح أنت أذيك يا ربك ربك فقاتل دقالما إنا أنه هنا هل كان أيان قاعدون صيفر لنا إناه تلو حلم دولا وحيرا من مقال ذي انت الله حرى أيو أيو وحد نبقوس قارن إنا ترتيب بلد كيس كي معذان مركز سيد هل موسى أنا ماشا ومسوحنه تلو أنكوها إنا وحيتا أذيك يا ربك بلا سيئوها الله أيان أيو سو ربك ودماء وحيرا أذيك يا ربك هذا أوه soo dagaalama labadiinu markii aad ka raaysaan magaalada ka saartaan noo soo sheega kaale markaas dhaha inta ka horaysase banaankaasan sii fadhin anaga beledkan ma galeyno marka waxa mulaahada meesha ku jirtaa nimanka saana uga cabsadeen reer banu israayil waa niman carab ah waa niman ka hadlaya falastiiniyiinta kancaaniyiintu waa falastiiniyiintaas reer banu israayil oo mu'miniin ah oo nabi ilaahay uu la socdo ayaa waxay ka cabsanaayeen niman aan mu'miniin ahayn laakiin awood badni iyo geesinimo uga cabsanaayaan maanta waxa dhacday waa la isdaba maray waxay noqdeen carabti ay shalay ka cabsanaayeen ayaa mu'miniin maanta yahuud oo mu'miniin aan ahayna waxay rabaan inay la dagaalaan marka see labadaasi way isdaba marsan tahay ayagoo mu'miniin ay hadda ka hor cabsadeen ayagoo oo marka aan mu'miniin ahayn marka xagay joogaan waa tan soo baray suuratul baqara waa dadka ugu fulaysan waxaad arkaysaa leeli waxa waaye axrasa annaasi calaa xayaatin dadka nolosha ugu yacni dadaal badan ayay ahaadeen inta ay ordhayaana waa inta ay isleeyihiin ma dhimanaysaano waxay diyaarsadeen qalab yacni aan xabadu karaynin iyo waxbay ku hoos jiraan iyo awood ka xoog badan kuwa ay la dagaalaan intaasi ku joojoogaan maalinkii ay dareemaan waxaan ay haystaan wax u dhigma ama xataa calaqal u soo dhow in la helay ayadoo lala dagaan ayaa carrayn waa la hubaa waa kuwa fulayaal a waay macnaa marka waxaa reer banu israa'iil nabi muuse oo la socda oo ay mu'miniin yihiin ayay saan u hadlaayaan maxay kula tahay marka iyagoo aan mu'miniin ahayn waxay yidhaahdeen qaaluu yaa muusa إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها أنت إذا تسكت كجرا أنك مجرينو فذهب أنت وربك فقاتلا إنها هنا قاعدون هكذا نصيف لنا إنا نبي موسى مركو كقو وسطي وأرك حالك وذي سيدة وياهي يا قال وحي رب ربك يو إني أنيقو لا أملكو من ملكنا يو مها يو إلا نفسي نفتي ذا إيا وأخي ولالك مؤجي إله يو عيدا أن كدك على القلو ma haysto reer banu israa'iil waa ay diideen aniga iyo walaalkay haaruun diyaar ayaanahay haddii labadaanada aad na leedahay gala magaalada guusha anaa idin siinaaya oo waan isla jirnaa oo aan saas dagaalka amar nagu siinayso dagaalka waan gelaynaa anagu ma cabsanayno laakiin ilaahay ogow dadkaani inay idiideen ilaahay wuu ogyahay laakiin dareenka ku jira nabiga ayuu muujinayaa qaal wuxuu rabbi rabbiga yow inii anigu laa amliku rabbi rabbiga inni anigu laa amliku ma mulkinaayo ilaa nafsii nafteeda iyo waaki iyo walaalkay ma ogiye aniga walaalkay oo haaruun ah bes eh ayaa diyaar eh fafruq ilaahuna kala saar baynana annaga dhexdaanada iyo wa bayna alqowmi alfaasiqiin iyo qolo faasiqiina ilaahuna kala xukun wuxuu ilahay qoladaan faasiqiin ayay noqdeen lianna faasiqnimadu waa amar ilaahay oo la qaadan waayo daacada ilaahay oo laga baxo ayaa faasiqnimo la yidhaahdaa marka kuwani waa kuwa faasiqiin ay noqdeeno nabiga ayaa amraaya markaasay diideen marka reer banu israa'iil kaasi inaan inagu ka duwanahay oo inagu ilaahay aan adeecayno waxaa ku tusinaya qisadan qiso u eg ayaa nabiga sallallahu calayhi wasallam iyo asxaabtiisa markay joogeen ayaa dhacday dagaalkii beder markii la galaayay yaa looguma talagelin dagaalka in la galo markii hore ciidan yacni yar ayaa lasoo qaatay safar quraysh ay leedahay oo jidka maraayan in lasoo qabto ayaa loogu talagalay safarkii jidka intuu ka leexdo meel kale mar ayuu baxsaday qurayshna markay maqashay safarkiina ayaa dhexda loo istaagay way soo diyaargaroodo waxay ciidan hayeen ayay soo direen markay soo direen asxaabtiina ayay kusoo talagelin dagaal meel banaanan ay joogaan
يا نبي صلى الله عليه وسلم تشي أيو سمي وحكوا رسان يالنا ونعجيه الدقال اللي نقع دونه أو يعني تاس لقام اللي حنايب لكن حربا تشي إنه ضد كبره أو حكوا رسان يالنا مركز سوحا استاغي أبو بكر عمر يا مهاجرين مركز سيسيف عنه الله لأنه حيد رسول كلاه يو وانكو قرب تاغنا مركز ديار أيانا مركز مركز وحكوا سعليا إلى التالية سان يالا أنصار أيو نقول جيدا النبي سعد بن معاد يا وحور رسول كلاه يو ملاها نقع نو جيدا مركز هاي دين كان جيدا وحور وانكو رميني وحا الله من حق انو يهين وان رميسانا بدا نهداد نلقى شو بدا قلع نتلاد وان كلا قلينا كما نرحين الرئيب بنو إسرائيل سيدا اي نايو موسى كجر هذين اذهب انت وربك فقاتلا انها هنا قاعدون كما نرحين وحان كلينا اذهب انت وربك فقاتلا انا معكما مقاتلون يعني هذا يا ربك يعني دقالك قلع انقنا وان اذن لجرنا وان اذن لجرنا ماشي انها هنا قاعدون ايقا ايدهين وحوري انا معكما مقاتلون انا وان اذن لجرنا marka iimaanka ayaa saas keenaya marka iimaankaas markii la helo nasri uu iimaanaaya dagaalkii markii la galnaa inta aad ugu farxuu xulay istaaga marka maxaad u maleysaa siru ala barakatillah dadkii meeshii lagu dilay ku anaga soo horjeeda masraac fulaan iyo masraac fulaan iyo ayaa la itusinayaa saas aan ku galno waa la baxay marka marka yaani iimaanka iyo islaamnimada saas ayuu qiimo badan tahay marka dadka muslimiinta ah iimaankaas ay saayid cidka adkaan kartay ma ay jirto maalmo waa laga yaabaa in wax ogaa la dhibaateeyo muddo waa laga yaabaa in yaani xukunka laga haysto muddo waa laga yaabaa in yacni ayaga kala daadsanaantooda looga faa'iidaysto laakiin ugu dambaysta waxaa la hubaa walcaaqibatu lilmuttaqiin cirabta dambe muttaqiintun baa iska leh nabi muuse marka qoomkiisii sidaas ayay ku yidhaahdeen asna ilaahay ayuu bari wuxuu ilaahayow aniga iyo walaalkii bis ayaan awood u lahay oan hayaaye aniga qoomkan iyo aniga ilaahayow na kala saar macnaa na kala xukun oo ilaahayow xukunkaaga na saar oo qofkii xaq ku taagan u gargaar kuwaan xaqa garab maray ilaahayow si naga dheh ilaahow na kala xukun qaala ilaahay wuxuu yihi fainaha ayadu magaaladii la yidhi kaalay gala oo dega oo ilaahay baa idinla jiray ee meeshaas soo qabsada la yidhi oo ay diideen waxaa ciqaab looga dhigay qaala ilaahay wuxuu yihi fainaha ayadu muxaramatun mid laga xarimay ayay ahaatay calayhim korkooda arbaciina sanatan afartan sano ayaa laga xarimay yatiihuuna ayaga oo wareeraayaan fil ardi dhulka dhexdiisa ku wareeraayaan reer banu israel waxaa lagu ciqaabay in la yidhaahdo tiih waxa la yidhahda in la geliyo wareer ayaa la geliyey markaasaa meel ay ka socdaan iyo meel ay u socdaan ma yaqaanan taladoodii ayaa ka baahday taladii ayaa isugu aadi weysay afartan sano ayay wareersanaayeen oo ay dhulka ilaahay meel kolba meel wareegaayeen oo taladoodii ay kala daadatay waxaana saas loo yeelaa la yidhi yacni jiilkaas saa u dhibaato badnaaday ee nabiga warkiisii diigay jiilkaasi ma aha jiilkii nasriga heli lahaa jiilkaas inuu dhammaadaa la rabaa marka afartan sano jiilkaas wuu ku dhammaaday waxaa markii dambe nastay oo arrinta isku toosiyey dadkii gadaal ka yimid oo ayagu maskaxdooda markii hore ayna saas u xumaanin marka saas daraaddeed mar walba waxaa rajo fiican laga qabaa haddii dad yacni qalooc lagu arko qaloocaasi waxaa ka badbaada waa ubadka soo koraaya laakiin dadka waaweyn wixii qalooc ahaan u gala si looga saaro way adag tahay qaloocaas kama baxo saas daraaddeed waayeelka waxaa laga rabaa ubadkooda inay uga tagaan fikir iyo maskax fayow oo caafimaad qabta waa inaysan uga tegin afkaar xun oo aan dadka meel gaarsiinaynin haddii kale wareer ayaa dadka ku dhacaaya lagamana baxaayo oo dadkuna ciqaabmaayaan asluub wanaagsan iyo maskax fayow ayaa la rabaa in ubadka lagu barbaariyo haddii kale wareerkaas afartanka sano oo kale ayaa la gelaayaa qaala ilaahay wuxuu yihi fainaha iyadu muxaramatun waa mid laga xarimay calayhim korkooda arbaciina sanatan afartan sano yatiihuuna ayaga oo wareeraayaan fil ardi dhulka ayagoo ku wareeraaya falaa ta'sa hamrugoonin cala alqowmi alfaasiqiin qola faasiqiina korkooda ha ka walwalin bimacnaa haddii la halaago kuwa daalimiin ah ha ka nixin sababtu maxay tahay qofka faasiqa ah ama daalimka ah culays wuxuu ku yahay dhulka ilaahay culays wuxuu ku yahay addoommaha ilaahay markuu mid daalima oo dhinto yastariixu minhu alcibaadu waalbilaad waxaa ka nasanaaya dhulkiina uu ka nasanaaya maxaa dhulka korkiisa khayr kumuun ahaynin ilaahay in lagu caabudaa dhulka loogu talagalay ilaahay in lagu caasiyo ay dhulka korkiisa ku samaynaayay addoomaha ilaahayna kama ina nabadgelayn daalim ayuu dadka ayuu dhibaayay addoommihiina way ka nasanaayaan asna dhulkii ayuu galaayaa oo dhulkiina uu ka nasanayaa faasiq marka xaaladiisu waa sidaas looma welwelo waa lagu farxaa daalimiinta markay halaagsamaan faqudica daabiru lqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilahi rabi alcaalamiin ilahay baa mahad iska laalayidhi daalimiinta markuu dabar jaray maxaa yeele daalimkan xigmaddii dhulka loo keeno dhan ayuu garan waayay dhulkan in la camiro oo cibaado lagu camiro oo khayr lagu camiro ayaa laisku ogaa wixii waxaan ka ahayn qofka ku korhaayaay
waa cagsi wixii la isugu talagay waxaana iyuu haayaa. maalinkii marka uu geeriyoodo lagama naxo. marka waxaa la yidhi falaa ta'sa ha murugoonin cala alqowmi qoladii alfaasiqiin oo faasiqiinta ahaa dhibaatada ku dhacday ha ka welwelin. saasayna ahaan jirta nabiyadu marka intay dadka wax u sheegaan laga qaadan waayo oo ummaddii saas noqotay la halaago waxay dhihi jireen fa kayfa aasaa calaa qowmin kaafiriin qolo gaala a sidee baan ugu welweli. welwel ma yaalla meeshaasi. welwelku wuxuu ahaan lahaa haddii qof fiican u ahaan lahaa qofkaas fiicanaa loo welwelaa oo laga naxaa. maxaa yaele qofka baariga ee fiicani intuu dhulka joogana khayr ayuu ku yahay oo dhulka uu ku cibaadaysanayaa meesha uu qur-aanka ku akriyo iyo meesha uu ku sujuudo iyo meesha uu yacni dikri ilaahi ku akriyo intaasoo dhan hadhow markuu dhinto way tabayaan qofka meesha ka maqan qofkii meeshan ku tukan jiray aawe tabitaan way u oynayaan daalimiinta. laakiin markay dhintaan yaa u oynaya daalimiinta waxa famaa bakat calayhim isamaau waalard cirya dhul waxu u ooye male. laakiin qofka muminka ah samadana risqigiis meeshii uu ka soo degi jiray markii risqigii la joojiyo samadii way fahmaysa meeshii uu soo mari jiray dhulkana meeshii uu ku cibaadaysan jiray marka labadiiba way tabayaanoo way ka xumaanayaan. ahlulardiguna waa saasoo kale noqonayaan. laakiin qof daalim ama faasiq ah kaasi markuu dhinto yastariixu minhu alcibaadu waalbilaad addoommada ilahay ayaa ka nasanaya. marka saas daraaddeed looma welwelo. falaa taasa cala alqowmi alfaasiqiin qolo faasiqiina ha u welwelin ayaa la yidhi. درسك يوم ما انتهى سكوي. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.